kulanti wanaagsan daawadayaal halkan waa janaalkeenna dabagalka wararka kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee soomaaliya iyo caalamka qodobadaaad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a golaha amniga qaranka oo shan qodob ka soo saaray hubkii lagu boobay caabudwaaq iyadoo madaxweyne xasan sheekh maxamuud uu amray in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaado ganacsatadii ka dembeysay in hubkaasi la soo geliyo dalka faah-faahino ayaan idinkaga haynaa xogo xasaasi ah oo laga helayo loolanka saaxiibada madaxweyne xasan sheekh maxamuud ee kiiska hubka caabudwaakh iyadoo eedeymo culus ay isku jeedinayaan dhinacyada lagu eedaynayo hubkaasi wararkan kalena waxaa ka mid a wasiirka amniga xukuumadda soomaaliya oo go'aan cusub la wadaagay ugaaska beesha sade kadib hubkii lagu boobay caabudwaakh maxaa ka socday caabudwaakh faafaahino ayaan idinkaga haynaa wararka caalamkana waxaa daawan doontaan maxaa loo baajiyey safar uu duqa magaalada mineaabolis uu ku imaan lahaa magaalada muqdisho macluumaad ku saabsan ayaad warkeenna ku daawan doontaan iyo sidoo kale xisbullah iyo israa'iil oo qarka u saaran in dagaal toosa uu dhexmaro iyadoo walaac laga muujinayo cabsida laga qabo dagaalka dhex mari kara israa'iil iyo xisbullah wararkaasi iyo kuwa kale ayaad daawan doontaan waa jimco sagaal i tobanka julaay sannadka addn subskribe saar janaalkeenna oo furaganmbaleelka si wararkeenna aad halkan ugala socoto haddii aad horay nala joogtayna layge saar muuqaalka una sheergaray saaxiibadaada u diyaargaroowa faafaahinta wararkaasi mar kale kulanti wanaagsan aan ku bilaabo warkeenna dowladda soomaaliya ayaa war-saxaafadeed kasoo saartay shirka golaha amniga qaranka oo ka dhacay madaxtooyada soomaaliya shan qodob oo looga hadlay hubkii sharcidarada ahaa ee caabud waaq lagu boobay ayaa looga hadlay bayaankan iyadoo goluhu isku raacay in deg deg loo maxkamadeeyo dadkii dalka soo geliyey hubkaasi sharci-darada ah war-saxaafadeedka kasoo baxay golaha amniga qaranka ayaa sidan u qornaa madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk soomaaliya ahna taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida xasan sheekh maxamuud ayaa guddoomiyey kulan aan caadi ahayn oo uu yeeshay golaha amniga qaranka kulanka ayaa qodobadii looga hadlay waxaa ka mid a dhacdadii hubka sharcidarada ahaa ee sida dhuumaaleysiga ah lagu soo geliyey deegaano ka mid a dowlad goboleedka galmudug intii uu socday shirka waxaa warbixinoo laga dhegaystay hay-adaha amniga iyo la taliyaha amniga qaranka oo ku aadan dhacdadan iyadoo goluhu isku raacay go'aamadan ko golohu wuxuu adkeeyey in waaxda kormeerka hubka iyo rasaasta ee xafiiska amniga qaranka oo hore ugu soo baxday dikreetada madaxweyne boqol afartan iyo labo ay sii wado isla markaana ay xoojiso korjoogteynta iyo lasocodka maareynta hubka iyo rasaasta wasaaradda amniga gudaha waxaa la faray inay soo gudbiso warbixin faah-faahsan iyo talooyin ku aadan dhacdada hubka sharcidarada ah ee dhuumaalaysiga lagu soo geliyey dalka lagulana xisaabtamo cidda ka dambeysa islamarkaana laga hortago dhacdooyinka noocan ah inay dhacaan mustaqbalka dhow saddex golo wuxuu isku raacay dhamaystirka siyaasadda qaran ee iibka hubka deg degna loo horgeeyo golaha wasiirada golo wuxuu sidoo kale isku raacay mamnuucadda iibinta iyo ka ganacsiga hubka iyo qodobka shanaad wasaaradda cadaaladda iyo hay-adaha fulinta sharciga waxaa lagu adkeeyey in si deg deg ah maxkamad loo soo taago dhammaan dadka kulugta leh hawshan sharci-darada ah madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa adkeeyey muhiimadda weyn ee ay leedahay in si adag loo hirgeliyo shuruucda xakamaynta hubka iyo rasaasta wuxuu adkeeyey in guusha laga gaaray qaadista cunaqabateynta hubka ay aas aas u tahay hirgelinta siyaasada dowladda ee xakameynta hubka kulankan waxaa ka soo qeybgalay ra-iisul wasaaraha xukuumadda soomaaliya xamse cabdi bare ku-xigeenkiisa saalax axmed jaamac wasiirka cadaaladda iyo dastuurka xasan macalin wasiirka arrimaha gudaha cali yuusuf cali xoosh wasiirka gaashaandhigga cabduqaadir maxamed nuur wasiirka arrimaha dibadda axmed macalin fiqi wasiirka maaliyadda biixi iimaan cige wasiir dowlaha amniga qaranka maxamed cali xaggaa taliyaha ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed ibraahim sheekh muxudiin agaasimaha hay-ada nabasugida iyo sirdoonka qaranka nisa cabdulaahi maxamed cali sambalolshe taliyaha ciidanka booliska sulub axmed firin taliyaha ciidanka asluubta mahad cabdiraxmaan la taliyaha amniga qaranka xuseen macalin iyo agaasimaha madaxtooyada cabdixakiim maxamed yuusuf bahore eewararkeenaayaadaawanaysan isla wararkaasi haddaan eegno dhacdada ku saabsan hubka lagu qabsaday magaalada caabudwaaq oo xogtiisa iyo mas-uuliyadda cidda lehba weli la isku tuurtuurayo ayaa waxa uu u muuqdaa mid bannaanka usoo saaraya loolan siyaasadeed lafajibis ah oo in muddo ah ka dhex jiray awoodda iyadoo is diidan balse dhammaantooda ay villa soomaaliya wada doonayso dhinacyadan oo kale ah madaxda hadda ka talisa galmudug iyo murashaxiinta u hanqaltaagaya inay talada maamulkaasi dhexlaan ayaa dhammaantooda ku howlgelaya kalsooni iyo isku halleyn ay ku qabaan madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maadaama ay wada aaminsan yihiin in taageerada dowladda dhexe ay muhiim u tahay gaarista damacooda waxaase la yaab ah in loolanka dhexdooda ah uu galaafanayo sumcadda iyo ujeedooyinka siyaasadeed ee madaxweyne xasan dhacdooyin dhowr ah oo labadii sano ee lasoo dhaafay galmudug ka dhacay ayaa tusaale fiican u noqon kara sida ay awoodaha isriixaya ee wada haysta raalli ahaanshaa xasan sheekh maxamuud ay haddana sababta ugu noqdeen guuldarooyin waaweyn oo soo gaaray qorshayaashii waaweynaa ee madaxweynaha mid ka mida tusaalayaasha muhiimka ah ee lasoo qaadan karo waa howlgalladii dib u xoreynta ee dartooda uu madaxweyne xasan sheekh maxamuud dhowr bilood gobollada dhexe ugu maqnaa kuwaas oo ugu dambeyn dhabarjibin kala kulmay legdanka is-diidanayaasha uu madaxweynuhu wada doonayo ee reer galmudug madaxweynaha galmudug axmed cabdikaarii qoorqoor markii uu ka badbaaday weerarkii laasgacmey waxaa xoogeystay hadalhaynta ku saabsan inuu mas-uuliyadda weerarkaasi ku eedeeyey taliyihii nisa ee xilligaasimaha salaad waa markii ugu horeysay taariikhda casriga ah ee mas-uuliyiin xilal sara ka haya dalka ay isku eedeeyaan argagixisanimo waxayse ahayd arin aan sidii ay u ld loo cuslaynin in madaxweyne dowlad goboleed uu tuumo taliyo sirdoon qorqor waxaa loo arkayey nin fursaddii weerarka al-shabaab uga faa'iideysanaya dana siyaasadeed si uu meesha uga saaro mahad salaad oo uu uga baqayay inuu kursigiisa damacsan yahay laakiin ujeedadii uu lahaa waxaa u suurtageliya madaxweyne xasan sheekh oo aan wax dan ah ka lahayn is-eedeynta iyo is-tuhunka mas-uuliyiintaasi xilalka muhiimka ah hayagaa waxuu madaxweynuhu ku qasbay taliyihii nisa inuu ka tago galgaduud oo uu muqdisho ku laabto taasoo fursad u noqotay qoorqoor oo ninkii uu saameyntiisa ka didsanaa si fudud uga bixiyey xindaabkiisa muddo kadib waxaa haddana maanta loolan dhibaatadiisa wata u ka dhexeeya qoorqoor iyo liibaan axmed xasan oo ah musharaxa madaxweyne ee galmudug kana mida dadka ugu dhowdho madaxtooyada soomaaliya qoorqoor oo isku arka inuu kasoo adkaaday saaxiibkii hore ee madaxweyne xasan sheekh mahasalaad ayaa mar kale isku dayaya in uu quusgooyo liibaan si uu markaasi ugu kaliyoobo fursada maamulidda galmudug oo uu taageerada xasan sheekh maxamuud uga talageliyo madaxweyne xasan sheekh tan i markii uu xafiiska dib ugu soo laabtay mey labadi kun labay labaatan waxa uu u muuqday mid ku howlgalaya siyaasad keli socda isaga oo meel iska dhigay jihaynta iyo kalaqabashada saaxiibbada iyo xubnaha kale ee maamulkiisa ka tirsan abdhaqankan wax uu dhiirigeliyey isqabqabsiga iyo loolanka gudaha ah kaasi oo noqday mid xiriirsan mid xafiiska madaxtooyada ilaa xafiisyada kale ee dowladda iyo weliba dowlad goboleedyada qaar fagaarayaasha siyaasada waxaa caan ka ah orah sifaynaysa habmaamulka madaxweynaha taasi oo dhehaysa ninkii raaye ayaa reerka u haraya oo la macno ah in madaxweynuhu uu isku fiirsado laba kasta oo loolamaysa xitaa haddii dhexdooda ay ku dhimanayso maslaxada guud ee dalka qeybaha hore ee wararkeenna ayaa daawaneysaane fadlan sabskribe saar janaalkeenna oo furo gambaleelka si wararkeenaaad ula socoto wasiirka amniga gudaha ee xukuumada soomaaliya cabdulaahi sheekh ismaaciil fartaagi wafdi uu hogaaminayo oo gaaray degmada caabud waaq ee gobolka galgaduud shalay ayaa kulamo hordhaca la qaatay waxgaradka deegaanka oo uu hogaaminayo ugaas maxamed ugaas axmed wasiirka amniga ayaa ugaaska iyo odayaasha waxgaradka u sheegay inuu deegaanka u, u yimid sidii loo xoojin lahaa nabadda iyo xasiloonnida isaga oo ka shaafiyey hanjabaadii ka soo baxday dowladda federaalk sidaan xogaa ku helnay fartaag ayaa u cadeeyey ugaaska in aysan dowladda soomaaliya marnabo ogolayn inay deegaanka ka dhacaan wax dhaawacaya nabadda iyo xasiloonida bulshada taase so oo ka dhigan in xal wada hadal dib loogu soo celiyo hubkii isniintii lagu dhacay halkaasi kulankan waxaa wasiir fartaa ku helinayay xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka agaasimayaal siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka galmudug oo uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha galmudug cabdiwaayeel dowladda soomaaliya ayaa dib uga joogsatay go-aankii ay horay uga qa qaadatay dhacdadan kaasi oo ahaa in awood dib loogu soo celiyo hubkii si hu la boobay kaasi oo ay sheegtay inuu ahaa mid sharci dara ah oo iyadu ay gacanta ku dhigtay balse jidka u galeen maleeshiyaad hubaysan hub gacanta u galay dadka shacabka ayaa la soo warinayaa inuu ahaa hub aad u culus iyada oo ilaaiy hadda si rasmi ah loo ogeyn ujeeddada laga lahaa marka laga yimaado inuu kasoo gudbay dhanka etoobiya mana sheegin dowladda soomaaliya cidda ay ku soo qabatay maadaama ay sheegtay inuu ahaa hub sharci dara ah oo ay soo qabteen ciidankeeda si kastaba hubkan gacanta u uh galay shacabka ayaa imaanaya ayada oo caabudwaaq iyo deegaanada ku hareeraysan ay e ka taagan yihiin colaado qabiil xitaa beesha degta caabudwaaq ay mararka qaar jufo jufo u diriraan gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka soomaaliya sheekh aadan madoobe ayaa shir guddoomiyey kulanka shanaad ee guddiga joogtada oo ka dhacay xarunta villa hargeysa kaasi oo lagu ansixiyey ajandaha kulammada soo socda kulanka ayaa sidoo kale waxaa ka, ka qaybgalay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka cabdulaahi cumar abshirow gudoomiyaha golaha shacabka ayaa ugu horeyn xubnaha guddiga joogtada ah warbixin kooban ka, ka siiyey qorshaha xulista xubnaha soomaaliya ku mateli doona baarlamaanka bulshada bariga afrika intaasi kadib xubnaha guddiga ayaa ka dooday ajandaha kulanka oo ahaa ajandaynta fadhiyada isbuuca saddexaad ee kala fadhiga shanaad sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay guddoonka golaha kulanka ayaa intii uu socday lagu soo bandhigay ajandayaasha ugu horeeya ee looga hadli doono kulamada guud ee golaha toddobadka soo socda iyo sida ay u kala horeeyaan sidoo kale guddiga joogtada ayaa ka dooday muhiimadda golahu uu siinayo in shuruucda golaha la horkeenayo ay miisaaniyadooda wataan xubnaha guddiga joogtada ayaa ugu dambeyn wadar ogol ku ansixiyey ajendaha kulammada guud ee golaha toddobadka soo socda kadib dood iyo falanqeynta kala horeyntooda gabgabada ayaan soo gaarnay ugu dambeyn hogaamiyaasha magaalada minneabolis waxa ay rajeynayaan inay booqasho ku yimaadaan soomaaliya haddaba maxaa dhacay w c c o waxay heshay xogo gudaha ah oo qiixaya qorshayaasha duqa magaalada jokob firi iyo taliyaha booliska birian ohara ay booqasho todobaada ku tegayeen soomaaliya bishii febraayo ee ina soo dhaaftay r ayaa hogaaminaya magaalada ay ku nool yihiin soomaalida ugu badan ee mareykanka duqa magaalada minneabolis jacob fery iyo madaxa booliska magaalada piryan ohara ayaa baajiyey safar qorshuu ahaa in ay muqdisho ku yimaadaan bishii febraayo ee lasoo dhaafay waxaa sidaas lagu ogaaday xog soo shacbaxday todobaadkan hogaamiyaasha magaalada minneabolis ayaa rajeynayay in socdaalka muqdisho u wanaajin doono badqabka bulshada iyo in la dhiso isku xirka bulshada soomaalida warbaahinada mareykanka ayaa helay dokumentiyo muujinaya qorshaha firi iyo ohara ay todobaad booqasho ah ku joogi lahaayeen muqdisho imaylo ay heleen warbaahinada mareykanka ayaa muujinaya madaxa shaqaalaha xafiiska firi oo ku tilmaamay safarka soomaaliya safar caalami ah oo uu duqa minneabolis uu ka tashanayay muddo shan sano ah mar wax laga weydiiyey sababta ohara uu u raacayo fri afhayeen u hadlay xafiiska duqa magaalada waxa uu yidhi saraakiisha yada booliska waxa ay si dhow ula shaqeeyaan bulshada deegaanka ee soomaalida ah safarkanna waxa uu fursad siin lahaa taliyaha in uu wax badan ka ogaado dhaqanka soomaalida oo uula kulmo madaxda muhiimka ah si uu xiriir ula sameeyo qaar ka mid a soomaalida deegaanka ayaa ka soo horjeestay safarkaasi iyadoo nin ka mida uu u qoray golaha deegaanka in lacagta canshuurbixyaasha si taasi ka wanaagsan looga faa-iideysan karo waxaana safarkaasi u sababay kala qaybsanaan soo kala dhexgashay bulshada soomaaliyeed ayay qortay warbaahinada maraykanka hase yeeshee dadka qaar ayaa waxay taageeraan fikradda booqashada gaar ahaan haddii ay hagaajinayso xiriirka booliska minneabolis so ah, iyo dadka deegaanka waxaa jira farqi weyn iyo kalsooni daro udhexeysa booliska iyo bulshada soomaaliyeed gaar ahaan jiilka soo koraya ayuu yihi maxamuud faarax oo ah imaam iyo wariye diiwaanada ayaa muujinaya in qarashaadka duulimaadyada feri iyo ohara iyo laba sarkaal oo kale oo booliska minneaabolis ah ay ku kacayaan todyoobuar iyada oo weliba tikidka duqa magaalada lagu soo dalacay xafiiskiisa tikidada booliskuna ay kasoo baxeen miisaaniyada m b d safarka ayaa waxaa la baajiyey ka hor saddex maalin inta aanu dhicin xili qarash badan oo sugida amniga muqdisho lagu bixiyey xafiiska firi ayaa sheegay in loo baajiyey cabsi amni darteeda kadib cadaadis iyo cabsigelin ka timid soomaalida ugu dambeyn iyadoo dagaalka qasda uu sii socdo waxaa jirta cabsi isasoo taraysa oo laga qabo in dagaal kale oo uu bariga dhex ka qarxo kaasi oo yeesha cawaaqib xun oo gobolka iyo meelo kale ah israa'il iyo koocda hubaysan ee xisbulla ee lubnaan oo ay iiraan taageerto ayaa iskahor imaadyo ku dhex mareen xadka sagaalkii bilood ee lasoo dhaafay iyadoo weli xiisada udhexaysa ay sii kordhayso haddii iskahorimaadku sii ballaarto waxaa laga cabsi qabaa inuu isu bedelo dagaal toosa oo dhinacyadu dhexmara kaasi oo soo jiidan kara maleeshiyaadka ay iiraan taageerto ee ciraaq suuriya iyo yeman wuxuu sidoo kale ku faafi karaa bariga dhexe oo dhan waxayna soo gelin kartaa dagaalka mareykanka iyo iiraan lafteeda oo iyadana soo faragelin karta qaramada midoobe ayaa ka digtay musiibo ka baxsan mala awaalka hadda dagaal heer hoose ah ayaa laga dareemi karaa meel boqol labaatan kilomitir u jirta xaduud hal dhimbil oo halkan ah ayaa iftiimin karta bariga dhexe oo dhan xeebaha xiga soodinta ka sokow hirarka soo jabaya iyo hugunka ciyaaraha badhel waxaa jira dhawaaq xoog leh oo laga maqlay oo gilgila halkan qaraxyada ayaa qayb ka ah dhawaqa xooggan oo laga maqlay magaalada qadiimiga ah ee tayre ee lubnaan iyadoo xisbullah iyo israa'il ay rasaas adag isweydaarsanayaan dadka ku qorxaysanaya xeebta magaalada tayre waxaa ka khasaaraya wakhtigooda magaaladan ayaa xudun u noqon doonta dagaal marka uu dagaal dhan walba ah dhaco siddeedii oktoobar sannadkii hore hal maalin kadib markii rag hubaysan oo ka tirsan xamaas ay weerar ku qaadeen israa'il halkaasi oo ay ku dileen ilaa kun laba boqol oo israa'iiliyiin a iyo sidoo kale laba boqol kow iyo konton kale oo ay qafaasheen xisbulla oo ah koox shiica ah oo hubaysan ayaa sheegtay inay ku biirtay taageerada khaza balse isla markiiba israa'il ayaa ka falcelisay xisbullah oo sidoo kale xisbi siyaasadeed ayaa ah mid saameyn ku leh lubnaan laakiin si ka duwan xamaas xisbullah ayaa awood u leh inay si dhab ah ugu hanjabto israa'iil waxaa la rumaysan yahay inay haysato xisbulla huub ka badan boqol konton kun oo garnaylo iyo gantaalo qaarkood si sax ah loo hago oo awood u leh inay waxyeelo culus geystaan iiraan oo iyadu taageerta xisbullah waxay si weyn uga soo horjeedaa isra'iil waxay ku faraxsan tahay inay tababarto oo ay maalgeliso cadowga israa'el colaadda ayaa sii kululaatay iyadoo kumannaan weerar la isku weydaarsaday xuduudda waddamada qaar oo ay ka mid yihiin jarmalka holland kanada sacuudiga iyo u k ayaa ugu baaqay muwaadiniintooda inay ka baxaan lubnaan iyagoo kula taliyey kuwo kale inaysan u safrin balse labada dhinac israa'il iyo lubnaan labada waxyeele dadka degan soodimaha waxaa soo gaartay dhibaato in ka badan sagaashan kun oo lubnaan ah ilaa iyo lixdan kun oo israa'il ah ayaa guryahooda ka tegay saraakiisha israa'il ayaa sheegay in soddon iyo saddex qof ay ilaaiyo hadda ku dhinteen weerarada xisbullah oo u badan askar balse khasaaraha lubnaan ayaa aada uga sareeya oo gaaraya afar boqol lixdan iyo lix sida ay sheegtae wasaaradda caafimaadka inta badan dadka dhintay waxay ahaayeen dagaalyahaano ciidanka israa'iil waxay ansixiyeen qorshayaal howlgal oo weerar ah oo ku socda lubnaan bil ka hor laakiin haddii aan la helin xal diblomaasiyadeed oo u dhexeeya israa'il iyo xisbulla oo isu ah laba cadow oo soo jireyna waxaa laga yaabaa in dagaal dhan walba ah uu yimaado warkii aad ka daawanayseen janaalkeena dabagalka wararka waanage intaa wad ku maasantihiin daawashadiinna fadlan laigsaar muuqaalka una shaergaray saaxiibadaada intaa ku kulmeeno wararkeenna soo socda nabadgelyo